madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa maanta xariga ka jaray mashruuc tamarta qoraxda koronto looga dhalinayo isla markaana looga maarmayo shidaalkii badnaa ee ku bixi jiray adeegyadii hore ee korontada ee magaalada Hargeysa. Shirkadda Sunpower oo ah shirkad waddaniya isla markaana ah shirkadda fulinaysa mashruucan oo ku kacay aduun maaliyadeed oo dhan $20 milyan Mareykanka ayaa waxay soo qabanqaabisay munaasabad aad maamuuskeedu u sarreeyay. Waxna munaasabadda ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland oo isagu xariga ka jaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani Cabdiraxmaan Cirro, xogeyaha guud ee xisbiga u cid Injineer Axmed, ganacsato, aqoon-yahano, culimaa-udiin, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sunpower oo ka warbixiyay ujeeddada mashruucani. Shirkadaasi waxay ka aasaasantay 530 shirkadood oo shirkadihii bixin jiray adeega laydhka bilaabmay sagaashamaadkii waddanka. Shirkada waxaa ka shaqeeya ilaa dad ka badan 1000 qof. Mashruucan aynu maanta u taaganahay waa mashruuc qiimihiisu yahay $20 milyan, wuxuu socday muddo 2 sano iyo badha mar lagu daro feasibility study intay socotay. Wuxuu ka fargaraynayaa capacity-giisu waxa weeye 20 megawatt oo isku dhafan. Guddoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale oo ka mid ah aasaasayaasha shirkadda Sunpower ayaa waxa uu sheegay in dalka mashruucani faa'iido aad u weyni ay ugu jirto isla markaana loo baahan yahay in la garab istaago. Waxaan halkaa ka bayaaminayaa shirkad qofna yahay maaha, shirkad gooniya la leedahay maaha, waa shirkad ka dhexaysa dadkan reer Soomaaliland ee badankooda qaarri halka joogaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee waddani xogeyaha xisbiga UCD Dr. Reyso Adna Aadan, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland iyo waxgarad kale oo madasha ka hadlay ayaa shirkadda Sunpower ku ammaanay hirgelinta mashruucani. Wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland ayaa isna ka hadlay madasha, waxna uu mashruucani u rajeeyay guul iyo inuu midho dhalo. In la daah furo ama xadhigga laga jaro mashruuc qiimo leh oo bacado project oo ah solar iyo sida la sheegay mishiino isku sidkan, waynu u hambalyeynaynaa shirkadda hirgelisay mashruucan. Waxaanaynu ilaahay uga baryaynaa oo marka hore u ducaynaynaa inuu noqdo mashruuc waxna munaasabadda soo gunaanaday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxna uu sheegay in uu soo dhaweynayo mashruuca. Waxa kale oo uu maamulka shirkadda iyo ganacsatada kale ee reer Soomaaliland ba faray in dalka lagaga dhaqmo suuqa horta, kaasi oo horumarinaya dalka. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shirkadda Sunpower ee dhaqaalaha intaa leeg gelisay maanta mashruucanu joogno ee dabgelinta iyo dabcelinta Hargeysa. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waan soo dhaweynayaa, waan ku dhiirigelinaynaa, waan ku mahadsan yahay. Xukuumad ahaan waxaan ogolahay oon ku dhaqmanaa sida distribuurkeenu dhigaayo in dalka laga dhaqmo suuqa horta ah free market. Dowladdu inay dadka u ogoshahay oo ay ku ilaalinayso oo iyaga ku dhexdhexaadinayso oy ku hagaysa mooyaane dowladdu faragelin maysa suuqa horta ah, waayo caalam badan oo inaga horreeyey ayaa tijaabada caalamku waxay noqotay inuu suuqa hortiihi yahay ka dalka horumariya. Taasaanu ku taagan hore ku dhaqmaynaa. Ganacsada waxaa laga rabaa xilka weynka dowladda. Dadku waxay u baahan yihiin waa waxyaalaha nolosha saameeya. Dowladdu haddee ammaanka iyo hogaaminta iyo kala hagidda qabato, dhaqaalaha dalka intiisii fadhiyay wuxuu gacanta ugu jiraa waa ganacsada iyo shaqadaha gaarka ah. Markaa mashaariic culus xoog guud iyo guddoomiyaha ku dhacaya, waxaanu ku yeeraynaa inaga oo ka wada shaqeyna, waa isku ixtiraamna, waa uga mahadnaqaynaa ganacsada oo annaga dowlad ahaan rugtooda ganacsiga iyo shirkad waliba si ixtiraam leh oo isqadarin leh ayaan wada shaqeynaa. Waxaan ka codsanayaa shirkaduhu sida halkanba ay ka sheegeen maanta iyaguna inay ka wanaagsan tahay kelikelida inay isu tagaan waxyaalaha waaweyn ee qaranka ah oo iyaguna sameeyaan shirkado waaweyn
وأي كلاهين هذا ما شقيه وحيارة هذا كويل يعني لون مرمي إلى كم يدوبة أو كم يدي التلفون أو كم يديهم وحيارة بدل ما كان عفواتها أو غير رأس الريال أو كم يديهم أديجلا كان وحفر يا بركة هيك ها قال أنا إنه بدور يسكره وهذه شركة ولا أي مدولة أي سواء كنا وضد هالجسيب رعورة حيصة أو ما تلعب بدل أو إن عدو قيرنا اللي يجي مثل قال الرؤية لكن مركب جول جول لو تاني إننا أم كريجي سكره بالغية هوا أما وكم ما جيبه قبل قبدي مدحونا السمال لان مسبيح أيوة وسكر ميري قبها وككوي هاي مشروع عليه إسقى أو وربحنا كده جيسي إتشنر رضا جانتكوا هيا ومحمود صلبان سمني ستيفي هرجيسه.